السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل أنتوا عارفوا أنك سندق استيال ما أنتي كسور وهذا برامج كني حقوق عالم. برامج كني حقوق عالم ما أنتوا حين كوي قدر نحبنا يكمدهين. قدوم يا محكمة درفعان كي قبل هذا تقرير يضاد مريض. أشير شرائط قبته حفيز كيس مجال هذا برعاية كور ما يحيابه وقف سامي سنة كي تجي الله بكون يسقالي طبعا. فمن تلوادي برامج كن حوغال نوح ينكو ايق دونا كالنتو هو قامنيد اي والدكو كولي هاي قويسكا وارميد كميدة برامجة تحانا او كو سابسان بربارنتا ايو تربيادين تعرورتا كواسي او نوسو جيديو معالي اسماعيل نور ليبان او اه معالي وحكاليقا دوكسيقا سراء الشيخ قوضا بادا كالي اعنو يدين هاينا نوحا كميدا سيديه قيد اللويا وانت انتو اسكالي او كدرر سدي لما هاك كردعي جعلك ايقوديدي مرقادي قد قادنا او دبات الليدي I'm a good guy. Yahay madu yahay miyu Haveen kudeer yahay Miso wandadwaya Dinaya isku dali Yee dinaya isku dali Mani gaye dirahay digay guyal dura taashaga dabila dgista Mani gaye dirahay digay guyal dura taashaga dabila dgista Marka dabu
بوغو هيسانا لبان هيسد ليه عدد كاسي نسو قاليا وحي هردعو يهين هستا حلتاكي برنامش كوانا هستا هل هيس كيدو يهي إن أي هاي محاد عاي إيا فلانين تب موسى إسماعيل قليلة إيو كنسي حاج آدم حسين أو آد مغلدون تنقى بقبادة برنامشكا برامشكونا و برامشكي نحوغال هذا ارزو قادر حبيتو كوالي برامشكي نحوغال قدوم بيها محكمة درافعان كأي قبالة تقدير إيا داد مرين وشير شرايطكو قبطي حافيسكي سمقالة برعو أي كاور رمي وحيابيه وقب صومي سنة كي تقيا لابكون يسغالي طمكا سعيد سليبا نور ايا حبيتاسي نوهيا قدوميها محكمة درفعانك قبلة توقدير يداد مريرو شرطرايتكو قبطي حفسكي سمقالة برعي حرونت قبل كتوقدير ايا كهد لي وحيابيه وقبصو ميسان ادكي تغيي لبدا كون سقالي يتوبنكا قدوميها محكمة درفعانك قبلة توقدير يداد مرير برخ ديساق بره وحاو شرحات دير كبحيي دعوة ده السوق غلاي داخل غاي سوح رايين دسميال إيا قلب عصبو اللغو سوكر ليي حفيز يدا محكمة ده قبل ده تقدير يداد مريد شعب كا كوردقان لبادان قبل إيا قبل كان تقدير إيا قبل كا داد مريد إنان أشيغنو دعوة ديه وحقابات كي آن سنت كان لبادا كون إيا سقالية طبان كا ay shacabiga u qabteen labada gobol garsoorka jooga ay shacabiga u qabteen garsoorkan jooga labadan gobol oo ila 12 maxkamadooda waxay u qabteen shacabiga inaan sheegno kulli dacwaduhu way isbedelaan sanadba sanadka dambeeya mararka qaar kood sanadkii hore sanadka dambe dacwaduhu way kordhaan taas oo hawl culus oo garsoorka ku soo kordha dhinacna aanu aragno dib yani shacabiga halkii ay dacwaduhu hoos u dhici lahaayeen isqabsigu haduu bato ay noqonayso arin laga xumaado lagana alabariyo inay mar walba bataan sanba san ka dambeeya dacwaduhu ama ciqaab ha noqoto ama madan ha noqoto marka hadii aan ku soo dhawaado sanadkan aan joogno sanadkii inaga dhamaaday ee 19 labadan gobol maxkamadahoodu waxa soo galay dacwada ciqaab dacwada madaniya iyo dakhli ay soo saareen dacwadaha soo galay ee ciqaabta sanadka 2019 waxay dhan yihiin 1298 dacwadood halka dacwadaha madaniga soo galay madani waa wixii qoys ha noqoto wax la isku hayo ha noqoto waa wixii la isku hayo dacwadaha madaniga soo galayna ay dhan yihiin laba kun iyo boqol iyo sagaal iyo siddeetan marka la isku geeyo dacwadihii ciqaabta soo galay ciqaab waa wixii qof loo hayo maxbuusa ee dembi dhacay la leeyahay dembi baa dhacay ama ha lagu helo ama ha lagu waayo oo isugu jira wax la xukumo lagu helo iyo wax lagu waayo dacwadaha ciqaabta iyo madaniga marka la isku geeyo labadan gobol ee gobolkan Togdheer iyo Dadmareer waxay isku noqonayaan 3,478 dacwadood halka sanadkii hore ay ka ahayd ee 2018 sanadkii kasii horeeyay ay ka ahayd 3,499 ayaa ciqaabiye madaniba marka la isku geeyo 2018 ay isku ahaayeen korokoca marka ku soo kordhay wuxuu noqonayaa halka ku soo kordhay 2,488 dacwadood ayaa 19 ku soo kordhay taasoo aan yacni leenahay waa tu aan mar aan ka naxaano in ay ahayd in dacwadaha ciqaab iyo madani wixii la isku haysta hoos u dhacaan laakiinse inay kor u kacaan ayna ahayn guud ahaan dacwadaha labada gobol soo galay sanadkan waa sanadka 19 waa 3,400 alxamdulillah garsoorkan jooga labadan gobol dacwadaha ku dhowdhow 3,500 waxay dhameeyeen 3,273 dacwadood waxa kaliya u haray 2,103 oo sanadkan 2020 uu ka soo gaaray 2,103 dacwadood oo sanadkan u soo dhacay 3,273 way dhameeyeen taana alxamdulillaah rabbil caalamiin
أنا أقول قدوميها محكمة لبضة محكمة رعفان كي محكمة رعفان قول كتقدر يداد مرير وحن أقوم هذا نقيا قرصور كقبل كان كشقيا هي كاليا شودة هي قرصيا شودة هي أدقيا شودة أورنا هانتي جهدي بدن في حيي وأسرت قليا إن لمايان صدح كن هي لبضة بقول هي تضبيه صدن تعبد أن آدي آد أقوم هذا نقيا وحن كلامه هذا نقيا قدوميها محكمة صرة أو يصير لفت جيسو يعني تلا إيه تصالح إيه قانسين آد نقول الشقيقي إن هوشة كقولي سنو دعوتها إن تالك لبضة كون إيه سقارية طبنكي أن دعوتها كقولي سنو لبضة قبل قبل كان تقدر يداد مريض دعوتها سو كلية كم هي كانت دعوتها دخل باكلش دعوتها دخل باكلش شيء أو صاق علي خصنة الدولة دعوتها خصنة الدولة صاق علي لبضة قبل صا صارين سنة كان عن شغنو وحيه سنة كان لبضة كون يسقالي طبعا ليح بقول يكو بي أفرتن كون يسقال بقول يسقالي يصدن يشم بقول يسقال شيلين سومالي لان وحكا لو دير انتا لعكت دولار كاي سو سارين سقالي يكونتن كون يسقال بقول يشن يصدن دولار سقالي يكونتن كون يسقال بقول يشن يصدن دولار هل كان وحن كاركنا الحمد لله رب العالمين ان دخل في عن اي سقالي يطبنك محكمة هن صار صاره. إذا أولي بقى آد وبضن تهاي. أو حير كنا أقول يهاي. ضد بضن أو دعوانا يا. أما دولا كود دعوذا أما وحدنا كود دعوذا. أو عشورتي أنكرين. عشورتي دولة أنكرين. دبدينا قدوميها محكمة داسي. الصقو قد أصارة قفكا دارية كدايا عشورتا دولة كل هاي مركي عداتو إن أنو بحين كرين. تاسو يدنا آد نوغو بضن آد نوغو بضن مركا الحمد لله رب العالمين وحان كلي شعبيقا لبضن قبل كل لغان أنو شيقيا لغان في عمبي الهانشرين إن دعوة ده إنت بضن أنو قولي بأم هنقا نو ديبادة أخو دمائستان إني هادنا هالكا كسير لي بلابان أو دعوة ده وحي صوبحا أي ديبادة أخو دمائستان سيدي لغان كوها أي ديبادة أخو دمائستان أن إلهينا كبريانو دعوة ده ما أنت نهور يالا صدق لكون يافر بقول يستيقظ دباعتك إن السنة كان لبضة كون يلبعتك أي كي يران دونان إن شاء الله أو دت كي يجو دت كي نلبضة قول كده غني أي هوس بعكو إيمان دونه إس هاي سجوجا يدم بيدا لقصة دينا يا إيمان دونه هوس بع وحق الله إن شاء الله تعالى السنة كان يدناها كان كشجنا مضن أو أنا أقول مهندقنا مع الحوينها جمهورية الصومالي لأن إن محكمة دي قبل كا een odweyne dad maneed iyadana dhiskeegii ka dhamaanayo oo dawladdu noo dhistay jeelkeena oo gabagabo marayo oo dawladdu ay noo dhistay taana aan aad ugu mahadnaqno madaxweynaha qaranka geesta kala gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Togdheer iyo Dadmadheer waxa uu mahadceliyay guud ahaan bagarsoorka kala duwan ee ka howlgala maxkamadahaasi isagoo ku bogaadiyay sida uu fanaay ku shaqeeyeen shacabka ku nool gobolada Togdheer iyo Dadmadheer guud ugu mahadnaqaya garsoorayaasha labada gobol ka shaqeeya iyo shaqaalahooda kale ee kaaliyaale adeegayaale aad baan ugu mahadnaqaya gudoomiyaha maxkamadda sare oo aad uga shaqeeyayna waan u mahadnaqnaa qoladina warbaahintana aad baan ku mahadnaqnaa waxa kala xusid mudan in aan ku darno kulli sanadkan 2019ka waxa noo suurta gashay alxamdulillaah rabbil caalamiin in maxkamadaha gobolkan Togdheer gaar ahaan la qalabeeyo oo qalab fiican aan noo suurta gashay in qolo hay'adi noogu deeqo oo horisan leeyahay waxa kala iyada mudan in aan shacabigan burco gaar ahaan u mahadnaqno oo iyaga laftigo gaar ahaan shirkada dahabshiil ay noo dhistay sanadkii dhawaad aan isteetoonkii aan gabagaboobay lix qol oo ay fadhiisanayaan saddex garsoore iyo saddexdoodii kaaliye oo si casri ah inoogu dhistay oo sawirkana imka aan dadka tusi doono iyagana inaan shirkadaana aad ugu mahadnaqno xadiis baa waxa ma la yashkurinaas la yashkurullah an aad ugu mahadnaqno dhiskaas oo idinkuba arki doontiin marka waxa mahadle shacabiga reer burco gaar ahaan shirkada dahabshiil oo wax weyn la qabatay iyo hay'adaha noo qalabeeyay maxkamadahan burco gaar ahaan aad ugu qalabeeyay noona balan qaaday inay wixii degmooyinka kalena
محوها كتير محمد جبت فيها لا إنه قلبين تونان مركاتنا آدي آد أيانو قوم حنا قلنا دولة هي شعب جارب رعو شركة ذهب شيل هرمودك أي كت هاي وأنا ناسنتي السلام عليكم وحنا هاي وطن شعل سد والدك دلي وطنك سهويو وحنا هاي وطن شعل سد والدك دلي وطنك سهويو وحن وعدك خادي إن نهر مر وافيا وغرسيت ودن كيغا وحن وعدك خادي وحن وعدك خادي إن نهر مر وافيا وغرسيت ودن كيغا وهشدو دتكيغا ولا ليو ولا ليو ومديدا وهشدو دتكيغا والله ليو والله ليو أمتي intaasi hadii aynu kaga neemaano gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolada Togdheer iyo Dadmareer oo ka waramay waxyaabaha uu qabsomay sanadkii tagay 2019ka aynu soo qaadanno xubinta labaad ee barnaamijkeena xogaal kaalinta hoggaamineed ee waalidku ku leeyahay qoyska waa mid kamida barnaamijta xanaa oo ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadeynta caruurta kuwaas oo ino soo jeediyo macallin Ismaaciil Nuur Liban oo ah macallin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheikh Secondary School Ismaaciil Nuur Liban oo arimaha ka hadlaya waxa kamida dalkiisii بسم الله الرحمن الرحيم وقد بديان كجهد لجري تربية عرورته ما انت نبل وحينو يرمي الأسان دونا كالنته قامنات اي والدك كولي هاي قويسك هذا هو رقا وحكا قراء قامنته ايا نكمده وحاو تلمامي ان قرنكن كوبية لباتنات آني جيرين وحكا ديبادن ان لصوصارو قامية قويسك اوهاك كرا hadafka ay leeyihiin marka aynu ka hadlayno hoggaaminta de hoggaaminta macallinku waa hoggaamiye oo fasalbu de hormoodi yahay qof walba waa hoggaamiye hadaynu si kala u dhigno oo waxa uu noqon karaa qofku de naftiisa ayaa la faray inuu hoggaamiyo hadaba marka la isku soo ururiyo hoggaaminimada sharaxadeeda dadba wax badan ka tilmaamay oo way badan tahay laakiin hadii aan toogu gaaban soo qaadno wuxuu hoggaamiyuhu waa qofka ku hagi kara dadka hadafka ay leeyihiin si ay u gaaraan anigu madib ka raaridaya oo isku duwaya oo ugu horseediya inay gaaraan hadafka dadkaasi ay wadaagaan ee ay leeyihiin hadaba waxa la yiraahdaa hoggaamintu waa inuu qofku isticmaala aqligiisa marka hadii aqligiisa saliim ka isticmaali waayo talada asxaabtiisa iyo dadka akhyaarta ay soo jeedinayaan waalidkaasina ay ka dhiga adeega waxa aad iyo aad u muuqata ama suuragal baa la yiraa in qoyskaasi uu ku socdo wadadii burburka hadaba hadaf la'aantu sidaynu horeba u soo tilmaanay waa markab aan raadar lahayn markab aan raadar lahayn jiha uu socdo ciidma garan karto hadaba nin dadka hadafka wax ka qoraa ayaa wuxuu sameeyaa halhays ingiriisiga oo noqonaya marka afka ingiriisiga lagu sheego make goal setting a habit your life waxaad caado ka dhigataa noloshaada inaad hadaf dejisato
هدف كاسي أما هنقضو مدلو أما مدحة أما مدفوق مركا واحا لغا وضايا عمي قفكو مركو هدف تجيستو وحيسكو دايينو هدف كاقار مركو او قارنا واحا لوا معنين كرا ينو قفكي قوليستي دو قوش اللفتي قيدي أيا معني هيدو ويضان النوعي بدن يها تدك قاربا واحا كوم عليا قوشو إنانا هاي واح قول درها كامران قفك للي يو قوليستي لازم وإنو قول درها يستا وتدك واحكا قراب واحا يدهان قول درهدو واتلابات اوغو هرهيسي لو قادو حاجة قوشة قاربا سيكا لو معنى يو حا يدهان قوش هو هدفك عدقاتي واد قاردو يو قول كلابا ما تشيرتو هدفك عقاسي اما بدلو هن نقضو اما مدحة اما مدفوق دينا عكلا تدك قاربا واحا كتل مامان إن قوشو اي تهاي دقال لقليو ay nolosha way iska halgan marka dagaal la galayo dagaalkana sida caadiga ah hadda dagaal walba kuma guuleysan kartid qaar baa lagu jabinaya marka waxa halka ay uga jeedaan ay raahdaan qofku markuu jabo ee guul dareesto waa inuu asbaabihii keenay guul darada baadi gooba kadibna marka dambe uu guuleystaa uu guul darooyinkii khaladaadkii uu galay uu saxaa hadda waxa jira dadka guuleysta inta badan way qaldamaan marka ay qaldamaan qaladkoodu waxa ka qaataan xasharada ugu wanaagsan si aan qaladkaas mar labaad u soo noqonin fudud dadka guusha wax ka qoro laftigoodu waxa kaleen guul darad wax kale ma mahay waa qalad soo noqnoqda waa xalin garan weydin hadaba waxa jirta mabda aasaasiya oo hoggaaminta laga qoray oo aan qarniyo isbedelin mabda aasi qofka ku dhaqma inta badan waxa layda وشيس واحد نقطة مد مال مرة مركب لوحة سكوتة أنا في إنجليزي كبير شيءه كده من أن كم معنى إنه أف صومالي أنت أنا وودي كرو إنجليزي ده واحد كنا قلنا سا share the credit for success with others but take the blame for failure alone تدك اللقى يبسو مركب أي قولة يستان هذا يقول نسكوي نسيني أما قف كوشي دليل أنا سكدي وما ده كلام ده حاو ومد مركي قوليست لكن مدام بني آدم كصورة قل كاهين بلدون يا إن نفط هذا الصورة قل وردكت مركي قول درها تماطو قف كل بوك عرنا قف كل مشي يجن كره قول درها لكن هدا الدوني سين تقوليست هاي القولية وإن أقف شاء قول درها ده إيه ده ده وين عدوك قاعدتها وترها قيبا كاهي قول درها تمد من كاسة قول شاد وين نقول نسا مت رسمية والحكومة عدوك تاجن لكن ده بني آدم ويكو عدوك تاني قول درها قاطان waxa iska jiraysna hal hay saana walla yiraahdo guushu waxay leedahay 100 aabo yani marka guul la helo qof walba inuu sheegto ayuu isku dayaa oo dhinac uu ka soo galo guusha laakiin marka guul darha timaado walla yiraahdo waa agoon oo cidima sheegato laakiin qofka guusha rasmiga gaara walla yiraahdo waa qofka guul darada isagu dhabarka u rita ee sheegta hadaba waxa jira tayooyin iska caama oo lagu garan karo hogaaminta qoyska qofku markuu hogamiyay yahay waliba qoys hogaminayo tilmaamo gaar ah inuu yeesho la doonayo naftiisana uu ku tababaro hadii tilmaamahaasi uu raaci waayana waxay aad iyo aad ugu dhowdahay baa la yiraahdaa qoyskaasi inuu inta badan ay hawshiisu ku dambeyso kala dhaqaaq ama in kala tagaa hadaba haddii noqoto qodob yar sheegno marka koowaad waxa la yiraahdaa labada waalid labadooduba waa inay leeyihiin wax afka ingiriisiga lagu yiraahdo self control waa inay iyagu horta xukumi karaan intaana cudba xukumin in qofku naftiisa xukumi karo xukunkan marka waxa looga jeedaa inuu qofku dhaqamada xun iska xakameyn karo iska ilaalin karo waa inaanu noqon qof dadku waxay u sheegaan baqaata ee uu noqdo qof isagu wax hubsada ayaa loola jeedaa in qofku naftiisa xukumo talabaad waxa la yiraahdaa waa inuu qofku noqdaa qof wax sheegi kara oo hadalkiisu cad yahay waxa afka ingiriisiga lagu yiraahdo effective communicator waa inuu qofku noqdaa qof hadalku sheegaya oo yahay hadal cad oo isku hor imanayn oo inta badan qof kasta oo bani aadam ah uu la hadlaa hadalkiisaasi uu aad iyo aad u fahmayo waxaan la yiraahdaa luqadda uu isticmaalo waa inay noqotaa luqad fudud oo qof walba fahmi karo toosna oo abaarayo ujeedada uu leeyahay ee ta saddexaad ee la doonayo hoggaaminta qoyska qofku inuu ku sifoobo waxa ka mid ah inuu qofku wax dhageysto inuu aad iyo aad u dhageysto xataa waxa la yiraahdo waxa loo sheegay hadaan run ahayn waa in qofku isku dayo inuu dhageysto
وايو وحال دوني قف كاني إنو نغضو قف ورك أرورين كرا كدب آن هرأو جوابيني ورك هاسي إنتو آد أشيلو أو لفقرو وحي لغا جوابي كرو كا جوابو ووحيابها قار كود با آنو باخنين إن لغا جوابو وهذا يقول دباتوين كتا عقار با إن لغا حدلابا أيوغا سيطر تا مركا وحا أفك إنجريسي لغو دها سايلانيس is the best answer in laga aamuso waxyaabaha qaarku ayaa jawaabta sax ah oo dhibaatooyinka qaar baa waxa la yiraahdaa haddii xal istiraaho laba dhibaato si noqdo laakiin marka ka aamusto dhibaatadu baa la yiraahdaa iyada is xalisha waa principle ay sameeyeen dadka xalka dhibaatooyinka waqti badan siiyay afka ingiriisigaana waxa lagu yiraahdaa the problem will write itself dhibaatooyinka waxa jira iyagu is sax ah oo haddii adigu sax tiraaho si adkaanaya taas marka ayaduna واتا صدحات تافراد مركات اينو نيوادنو وحي نقوني ساقفكو اينو يقارنو وحي قوشو تاحي يميشا اي كاتماتو يقاب كلو قوليشتو مركا قوش اي مركات اينو وحي نقوني ساقوشو مركا لسو قابيو وفكر اي فعل لايسكو تاري مبا قول لغضا باليلا ادي حسابهان لسو قابيو وحي ليلا هذا افكا انجريسي كا thought plus action equal success waa fikir loo rugay ama lagu taray ficil ayuun baa noqonayaa guul hadaba fikirkii waa laba nooc noqda haduu fikirku noqdo mid xun ama negative thought haduu noqdo wuxuu inta badan dhalaa negative action ficil xun buu fikirka xumi dhalaa dibadda ficil xun iyo fikir xun hadii la isku daraan dee waxa soo baxaysa guul darro iyo natiijo la'aan ayaa soo baxda marka waxa la yiraahdaa waxa shardiya oo loo shardiya in fikirku uu wanaagsan yahay marka fikirka wanaagsani wuxuu dhalayaa ficil wanaagsan dibadda waxa imanaysa guul wanaagsan ama haddii si kale u dhigno waxa la yiraahdaa positive thought plus positive action equal positive success marka taasa ah talaqaate asalka ah waxa ta kuwa horumarka dadka horumarka wax ka qoraa waxay ku leeyihiin horumarku waa laba nooc mid la yiraahdo positive development oo horumarka dhinaca wanaagsan loo socdaa iyo mid la yiraahdo negative development oo dhinaca xun loo socdaa marka haddaynu soo noqono astaamihii hogaaminta waxa iyaduna hogaaminta ka mid ah in qofku markuu qaldamo uu cudurdaar bixiyo oo yidhaaho qaladka anaa sameeyey sidaa saasaana u dhacday ha laga raalli ahaado waa in qofku yidhaahda waa in markaa laga qaladka aad gashay dee aad raalli ahaansha ka bixisaa haddii aad ka bixin weydo yani wuxuu keenayaa cuqdad iyo in dadku ha dhowrto uu tuu kala dhex galo waxa iyaduna markaa meesha ku jirto astaamaha guusha ka mid ah in qofku uu naftiisa ku qasbo ogolaysiiyo in lala xisaabtami karo xisaabtankaasi wuxuu ku imanayaa in su-aala lagu weydiin karo su-aalahana aad ku xajiimoonine aad ka jawaabi karto yani marka qofku laleeyahay waa inuu noqdo qof lala xisaabtami karo macnaha waxa ka dambeeya oo laga fahmaya inuu qofku isku kalsoon yahay haddaad isku kalsoon tahay wax kasta oo lagu weydiiyo dee siday tahaad uga jawaabaysaa laakiin marka aanaad isku kalsoonayn waad ciirciiraysaa inta badan weybka su-aal haddii maanta lagu weydiiyo oo aanaad isku kalsoonayn si baad uga jawaabaysaa toddoba cishe kadib haddaa isla su-aashii lagu weydiiyo si kaleaad uga jawaabaysaa taasi marka oo aadta keentay in qofku isburiyo shakiguna yimaado haddaba labada qof ee waalidiinta ah waxaa la doonayaa isku kalsoonidooda inay dhisaan labaduba haddii kalsoonidu ay dhisanta baa la yidhaa waxaa imanayaa is-aaminaad haddii labada qof is-aaminaanna cid inta badan fargeli ku soo samayn kartaa ma jirto oo waxa had iyo gurbani aadamku ka faa'iidaystaa waxa weeyaan is-aamin la-aanta meesha taalla is-aaminaadda waxaa gundhig u ah baa la yidhaa waxaan afka ingiriisiga lagu dhaho mutual understanding in bani aadamku uu isfahmayo wada qofna wuxuu laabanay aanay jirine daacadnimo la doonayo in wax loo wada wado si wax walba looga horumariyo danta caruurtu inay korto qofka hogaamiyaha ama inanta ha noqdo ama inay kaa noqday qoyska waxaa looga baahan yahay inaanu kibir lahayn hadduu iskibriyo qofku wax badan baa dhaafaya badan baan warkeedii aanu helay laakiin marka uu qofku uu noqdo qof caadiya oo degan inta badan waa lagu soo dhiiradaa in wax kasta oo jirana waa lala socodsiin karaa ta kale iyaduna meesha ku jirta ee la doonayo astaamaha qofka hogaaminta guriga ama qoyska dhismaya
waxa kamid ah xafka ingiriiska lagu yiraahdo resilience waa qofku adkaysi leeyahay waa inaan mar walba noqon karin qof mar walba xanaaqa qof wax fudud qof dhibaato yaroo dhacday ka xumaado xallin kari waa inuu noqonay waa inuu noqdaa qof diirran oo dhib kasta oo timaada xallili kara oo diyaar u ah marka mararka qaarkood xataa hoggaaminta waxaa laga doonayaa inuu wax badan oo qalada oo kuu muuqda inuu qalad yahay inaad mararka qaarkood qaladnimadiisa liqdo allahu naxariistay waa kii abwaakii gaariya tix uu tiriye uu ku lahaa adoo wax ka gows qabsaday marbaa gafka loo liqaa inaan dadan guud murbacan marka waxaa laga wadaa yacnii mararka qaarkood qaladaad baad ku arkaysaa qoyskooda bini aadamku qalad buu samaynaya laakiin si caruurtan mustaqbalku aanu uga xumaanin darteed ayaad khaladaadka u qaadanaysaa ta ugu dambaysa markaa waxaa la yidhaahdaa waalidka qoyska dhisaya waa inay noqdaan proactive waxa afka ingiriiska lagu yidhaaho yacnii awood ilaahay waxay noo siiyey waxyaalaha maanta jooga inaan kaga saadaalin karo waxa soo socda marka inuu qofku axwaasha jirta ku garan karo waxa iman kara oo qof walba dareenkiisa uu akhri karo maanta halkaasaynu ku joojinaynaa intaas waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenna xoogaal waxaad ku dhaafanaa heesta xidhitaanka ee barnaamijka oo heesta hal hayskeedu yahay inay yahay maxaa dhacay iyo fanaaniinta allahu naxariistee muuse ismaaciil qalinle iyo kinsi xaaji aadan xuseen tan iyo kulanta dambe anigu ah muuse warsamo guuleed iyo dhinaca habaynta isku dubaridka axmed cabdi caydi dhammaanta iyo dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu sida dhay ida xoola ama
dhibi xareeda ama dhuun casmalaabeed inayo hoy qushqiga dhabay hadalka gu dheera Habinkuu ugu dheeran adigiyo dhaxan
شعي الكوكو دعي عمي وا يا كوكو دعي عيدي الددا استافي ودم بلاي هالبولها وين انكو دورة عدو شعي الكوكو دعي عمي وا يا كوكو دعي عيدي الددا استافي ودم بلاي هالبولها وإن أنكد أورا وكاد دبو بوكسو أتنا أين دور نشي كذا وكاد دبو بوكسو أتنا أين دور نشي كذا Thank you.